warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qasaare ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay isgooska sayidka ee magaalada muqdisho kaasoo geystay waxyeelo kala duwan sida dad goob joogayaal ay noo xaqiijiyeen qaraxan ayaa waxaa jugtiisa si weyn looga maqlay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool ciidamada dowladda soomaaliya ay ka ilaaliyaan isgooska sayidka ee magaalada muqdisho waxaana qaraxani loo adeegsaday gaari noohaa oo la sheegay inuu ku jiray kontarool lagu baaro gaadiidka doonaya inay gaaraan madaxtooyada villa soomaaliya ee magaalada muqdisho gawaari fara badan iyo mootooyin ayaa halkaasi ku burburay waxaana ciidamada dowladda soomaaliya gebi ahaanba ay xireen goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo ay u diideen inay isticmaalaan gaadiidka iyo dadka shacabka fayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed sadiiq aadan cali doodishe oo aan qadka taleefoonka kula xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay in qaraxaasi dhaawacyo oo keli ah uu gaarsiiyey dad shacab ah islamarkaana waxa uu meesha ka saaray in dhimasho qaraxaasi uusan ka dhalanin oo soo gaaray ciidamada dowladda soomaaliya ee bartaasi kontarool sayidka ku sugnaa argabixiso anigii adiga hadda ila hadlaya kumanama kala jecla argabixiso qof kasta oo soomaalida inay dhibaataysay jeceshahay marka ilaahay fadligiis iyo mahadal ka gaarto ilaahay subxaana watacaala iyo feejignaanta ciidanka ayaan intaanba ku gaaraynaa argabixiso meel ay rabto in ay nabada ka jirto ama dad isugu yimaadaan ma jirto marka mar walba ciidamadu waxay feejigan yihiin dhammaan ciidamada jamhuuriyadda maqrabsa jamhuuriyadda federaalka inay ka hortagaan burburiyaan argagixisadu iskudayada ay rabto inay dadka shacabka ku dhibaatayso waa la socotaa in cabur fara badan lagu hayo oo goobaha ay kusoo diyaarinayeen iyo meelaha ay weerari jireen qaxadu intaa waa ka badnaan jireen waxaa lagu soo gaaray dadaal ilahay xamdigiisa iyo anagoo shacabkeena kaashanayna waxaan rajaynayna inta yara hartana in aan ka dhamayno kana cudurtirno wax qaraxo dambuusa magaalada ka dhacna idinkiis maad waxaa leedahay khasaare ma soo gaarin ciidamadii bar kontarool kusugnaa sayid waxaan u malaynaa af soomaaliyan kugula hadlayaa kontarool ayuu kasoo gudbay waa lasoo rasaasiyey sidoogu kusoo gudbay kontaroolkii kalena rasaasta iyo qaylagaanta ciidanka ayay iyaguna ku feejignaadeen iyaguna waa soo rasaasay intuusa soo gaarin asan labada kontaroolba joogino meel dhexe ah oo gaadiidkiisa ku jiraan waa ku qarxay dardartaqaana soonkaasina barta ciidanka joogaan iyo gaadiisa meesha ku safan yahin sumeer marka halkaasuu gaaray uu ku qarxay dhaawacana intaasuu leegyahay khasaara hantiyana intaasuu jiraan ma jiraan marka laga reebo hadda xaaladda ka waran goobtuu qarax ka dhac ciidanka booliiska ku sugan dee marka saasoo kale wax u dhacaana waxaa waajib ah annaga waxaan leenahay qab ka dabatada dembiyada ah ama qaraxyada wax noocaasa marka procedurkii iyo nidaamkii iyo ijraa-aadkii la rabo in laga mafushto ayay ciidanka gacanta ku hayaan meeshuna way xiran tahay si xataa dadka looga badbaadiyo in gaariga wax kale ay jiraan oo aan weli qarxay oo kale ayaa sabab u ahayn goobtood xirnaato marka waxay kadibna meesha waa la nadiifinaa saxaafadda localka iyo tacaalamkana warbixinta waa haystaan intaasay nooga imaanaysaa ilaah idinkiis waxaana kuxusanayna ummadda soomaaliyeed inay ciidamada qalabka sida guud ahaan la shaqeeyaan gaar ahaan hay-adaha ammaanka markii waxyaaba tuun dhaliya oo ay ka mid yihiin gaari iyosanga quwad iyo wixii noocaasa nagala shaqeyan haddaba waa nala shaqeeyaan cabdiraxmaan waabiri warbaahinta daljir muqdisho abbaaro 9 iyo qadar daqiiqada ah ayaa waxaa qarax loo adeegsaday gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey lala eegtay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada oo ku taalla isgooyska sayidka ee magaalada muqdisho ka hor inta uusan qaraxa dhicin ayaa waxaa isqabsaday rasaas la sheegay in ciidamada ammaanka ay ku eryanayeen gaariga oo si xoog ah ku jiray isgooyska dabka ee magaalada muqdisho oo keentay in dadkii ka agdhawaa goobta in ay ka cararaan taasi oo yareysay xaddiga khasaaraha qaraxa maadaama goobtu ay aad u zaxmad badnayd qaraxa ayaa saameyn ku yeeshay dhismooyinka ku yaala agagarka goobta uu ka dhacay iyo tiro gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira gawaarida raaxada iyo bajaaj kuwaasi oo doonayay in ay ka gudbaan barta kontarool waxaana inta badan darawaladii kaxeynayay ay ka carareen gaadiidkooda kadib markii ay ka war heleen dhawaqa rasaas cod dheer iyo sawaxan qaylo digniin ah ay la socotay ilaa 10 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la gaarsiiyey isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya kuwaasi oo ku soo dhaawacmay qaraxii saakay lala eegtay bar kontarool oo ku taalla isgooyska sayidka ee magaalada muqdisho
isbitaalka Daarushifa ayaa la gaarsiiyay ilaa 4 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan iyo hal ruux oo mid ah. Hal qof oo qaba dhaawac ayaa isna la gaarsiiyay isbitaalka Digfir ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale isbitaalka Madiina la geeyay dhaawacyada ilaa 5 ruux. Sida ay noo sheegeen saraakiisha caafimaadka isbitaalka Madiina, ilaa 5 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la soo gaarsiiyay isbitaalkan, kuwaasi oo ku soo dhaawacmay qarxii Saakay waa barigii ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dadka la soo gaarsiiyay isbitaalkan ayaa qaba dhaawacyo kala duwan, mid ka mid ah ayaa waxa dhaawac uu ka soo gaaray dhanka madaxa, halka mid kalena qayb ka mid ah jirkiisa uu dab qabsaday isla markaana uu gubtay. Sidoo kale waxaa jira dad qaba dhaawacyo fudfudud oo la soo gaarsiiyay isbitaalkan. Mid ka mid ah dadkii ku soo dhaawacmay qaraxa ayaa shabeelle uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen iyo waliba waxa indhihiisa uu ku arkay. Magacaygu waa Yaasin Saciid. Niyo horta ani waa horday gowde. Markaas soo kacayna waxaa arkay daaqada istaaga oo guriga. Daaqada guriga markaa istaaga waxaa arkay gaariga oo jiifa. Intuu sa qaraxin ka hor. Gaariga iyo jiifa meeshii iyo lagu kala caray gawaarida dhan waa laga degay. Markaa hal askariyaa meesha joogay in uu dhintay in kala ma sheegi karo. Anigu markaa isma lahaynba gaariga qaraxay. Waa gaariyaal isku dhicinaa isdhahay. Markaa kadib qaraxa dhacay. Gurigii dhanaa mugdi ila naqdayba. Aniga waa soo baxay, hoose usoo degay, waa suuxayba meeshaa niyo meer igu dambeeyey. Gaariga wuxuu ahaa adi gaarigan kaaribta ma arkino kaaribta waan ka dheeraa laakiin waa jiifay nooha ku xigaa ma jiro kuwa noohada ku xigaan kuwa oo kale ahaayeen. Mid ka mid ah dhaqaatiirta ku hawlaneed daaweynta dhaawacyada ayaa shabeelle uga warbixiyay noocyada ay isugu jiraan dadka ku soo dhaawacmay qaraxa. Dhaawacyada saaka sidoo kale soo gaarsiiyay waxay ahaayeen ilaa iyo 5 bukaan. 4 ka mid ah dhaawacyo kala duwan ay qabeen, qaarkood qalliin ay u baahnaayeen, hal ka mid ahna isagoo mid ah isbitaalkan loo keenay. Haddana xaaladoodu way degan tahay maasha Allah. Dhaawacyadana loo keenay waxay u badnaayeen dhaawacyo firir wax ka soo gaareen, kuwa caloosha wax ka soo gaareen, iyo kuwa xabadka wax ka soo gaareen, iyo madaxa ay u badnaayeen. Bukaanka waxaa u daran hal bukaan oo caloosha firir ka soo galay iyo xabadka oo u baahday taraajo iyo in qalliin loo sameeyo. Laba madaxa wax ka soo gaareen, labadoodana wax oo jab iyo ma jiraan, waa iska stable, bukaan stable waaye. War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 8 gaadiid ah iyo 9 mooto bajaaj ah in uu burburiyay qaraxa, iyadoo sidoo kale warka ka soo baxay booliska lagu sheegay dhaawaca 7 qof. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay isgooyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay waxyeelo kala duwan sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Qaraxan ayaa waxaa jugtiisa si weyn looga maqlay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay bar kontrool ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka ilaaliyaan isgooyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan loo adeegsaday gaari nooha oo la sheegay inuu ku jiray kontroolka lagu baaro gaadiidka doonaya inay gaaraan madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gawaari fara badan iyo mootooyin ayaa halkaasi ku burburay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya gabi ahaanba ay xireen goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo ay u diideen inay isticmaalaan gaadiidka iyo dadka shacabka. Fayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo aan qadka taleefoonka kula xiriiray, ayaa waxa uu ii sheegay in qaraxaasi dhaawacyo oo keli ah uu gaarsiiyey dad shacab ah, isla markaana waxa uu meesha ka saaray in dhimasho qaraxaasi uusan ka dhalanin oo soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya ee bartaasi kontrool Sayidka ku sugnaa. Arbixiso anigii adiga hadda ila hadlaya kumanama kala jecla. Arbixiso qof kasta oo Soomaalida inay dhibaataysay jeceshahay. Marka Ilaahay fadligiis iyo mahadal ka gaarto Ilaahay subxaana watacaala iyo feejignaanta ciidanka ayaan intaanba ku gaarinaa. Arbixiso meel ay rabto in ay nabada ka jirto ama dad isugu yimaadaan ma jirto. Marka mar walba ciidamadu waxay feejigan yihiin dhammaan ciidamada jamhuuriyadda maqrabsay jamhuuriyadda federaalka inay ka hortagaan burburiyaan argagixisadu isku dayada ay rabto inay dadka shacabka ku dhibaatayso. Waa la socotaa in cabur fara badan lagu hayo oo goobaha ay kusoo diyaarinayeen iyo meelaha ay weeraro jireen qaxib intaa ka badnaan jireen waxaa lagu soo gaaray dagaal.
ilaahay xamdigiisa iyo anigu shacabkeena kaashanayna waxaan rajaynayna inta yar arkana in aan ka dhammayno kana cudurtirno wax kala dambuusa magaalada ka dhaamina idinkiis maad waxaa leedahay khasaare ma soo gaarin ciidamadii bar control kusunaasiid waxaan u malaynaa af soomaaliya kugula hadlayaa control ayuu kasoo gudbay waa lasoo rasaasiyey sidoo kusoo gudbay kontroolkii kalena rasaasta iyo qaylagaanta ciidanka ayay iyaguna ku way jignaadeen ayaguna waa soo rasaasay intuusan soo gaarin asoon labada kontroolba joogina meel dhexe ah oo gaadiidkiisa ku jiraan waa ku qarxay dadtaqaana soonkaasina barta ciidanka joogaan iyo gaadiis meesha ku safan yahin sumeer marka halkaasuu gaari u qarxay dhaawacna intaasuu leegeeyay khasaare hantiyana intaasuu jiraan ma jiraan marka laga reebo hadda xaaladda ka waran goobtuu qarax kadha ciidanka boliiska ku sugan dee marka saasoo kale wax u dhacaana waxaa waajib ah annaga waxaan leenahay tab ka dabatada dembiyada ah ama qaraxyada wax noocaasa marka procedurkii iyo nidaamkii iyo ijraa-aadkii la rabo in laga mafushto ayay ciidanku gacanta ku hayaan meeshuna way xiran tahay si xataa dadka looga badbaadiyo in gaariga wax kale ay jiraan oo aan weli qarxay oo kale ayaa sabab u ahayn goobtooda xirnaato marka waa kadibna meesha waa la nadiifinaa saxaafadda localka iyo tacaalamkana warbixinta waa haystaan intaasay noola imaanaysaa ilaah idinkiis waxaana kuxusan in ummadda soomaaliyeed inay ciidamada qalabka sida guud ahaan la shaqeeyaan gaar ahaan hay-adaha ammaanka markii waxyaaba tuun dhaliya oo ay ka mid yihiin gaari iyo aqoon iyo wixii noocaasa nagala shaqeeyan hadda waa nala shaqeeyaan